kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba haddaa wadayaal ku soo dhowaada barnaamijkeennii dhabka hadal. Markan waxaanu diiradda ku saari doonaa oo aynu uga hadli doonaa halkee ayay maraysaa xiisadii u dhexaysay dalalka Suudaan iyo Itoobiya iyo colaadihii indhawaalaba halkaasi ka aloosnaa. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxa uu maanta booqday gobolka Matakal oo isagana ay rabshada ka taagnaayeen. Arrimahaas iyo kuwo kale oo badan ayaynu ku gorfayn doonaa. Waxaa gacantayda bidix fadhiya wariye Ilkacase oo inoo qaada dhigi doona. Ilkacase, soo dhawow. Gureed aad maasantahay daawadaashana, waan salaamaynaa. Waxaan dabcan ku horeynaynaa xiisadii ka dhex ognayd ama ka dhexlosnayd xuduudda Suudaan iyo Itoobiya ay wadaagaan. Sidaan ognahay, markii hadda shirkii Jabuuti uu ka furmay ee IGAD ama dalalka xubnaha ka ah urgobeledka IGAD halkaasi ku kulmeen, waxay si gooni ah isu arkay madaxweynaha ama ilaahde ra-iisul wasaarayaasha Itoobiya iyo Suudaan, kuwaasoo ka wada hadlay colaadda ka aloosan xadka ee labada dowladood u dhexaysa. Waa kan ogeyn shalay Suudaan waxay saacishay ama shaacisay in ay dhul xuduudda ku teesanaa oo beeraley ahaa oo markii hore gacanteeda ka maqnaa, muddana waxa weeye Itoobiya gacanta ugu jira inay qabsadeen oo iyagu ay la wareegeen. Taas ood moodid in ay xaaladii sii xumaysay oo waxa weeye xiisadu ay aad u sii xumaysay. Kadib markii Abiy iyo ra-iisul wasaaraha dalka Suudaan ay ku kulmeen Jabuuti, waxay isla afgarteen in guddi labada dhinac ka kooban loo saaro arrintan inay xalkama dambeysa ay ka gaaraan. Guddigii ayaa mar hore kulan yeeshay. Kulankii labaadba maanta waxay ku yeesheen magaalada Khartuum ee caasimada dalka Suudaan. Kulankan dabcan dhanka Itoobiya waxaa hogaaminayay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Dhamake Mokanam. Halkaasi khudbada iyo maaragtay hadalla ayaa la isku dhaafsaday ku aadan colaadda ka aloosan xuduudda ama xadka labada dal ay wadaagaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda Dhamake Mokanam oo ka hadlay kulankii ay la yeesheen wafdigii Suudaan ka socda ee Khartuum ka dhacay, waxa uu sheegay laga soo bilaabo 9kii Noofeembar ee bishii lasoo dhaafay oo ahayd xilligii ugu adkaa ee waqooyiga Itoobiya uu dagaal ka socday u dhexeeyay ciidanka federaalka iyo kuwa Tigreega, ilaa hadda in ay dhanka Suudaan kaga socoto Itoobiya maaragtay dagaal ay ciidanka Suudaan gaar ahaan kuwa militariga ay ku soo qaadeen. Wuxuu sheegay in Itoobiya aad uga walaacsan tahay dagaalka dhanka xita ka taagan iyo maaragtay khilaafka labada dhinac soo kala dhexgalay. Waxa kale oo uu sheegay in ay jiraan dad Itoobiyaan ah oo beerahoodii xoog loo kiciyay kadibna ay goosteen dadkii maaragtay Suudaan dhankeeda ama dadkii dad reer Suudaan aha ama Suudaan u dhashay. Wuxuu sheegay inay jiraan dad la barakiciyay iyo kuwa la laayay iyo kuwa dhaawac oo kasoo gaaray xiisadii ugu dambeysay ee xadka maaragtay ka dhacaysay. Waxa uu sheegay ama uu ugu baaqay Suudaan in ciidankeeda ay xakamayso isla markaana si saaxiibtinimo ah xal loogu raadiyo xiisadda xadda ka taagan labada dhinaca. Marka aad fiiriso markii ay wada hadleen kulanka nuxurkiisu intooda badan, waxay ku baaqeen in maadaama dalalku labada dowladood ay daris yihiin oo dee sinaba aysan u kala maarmaynin, in qaab saaxiibtinimo ay ku dheehan tahay hawshan loo gudagalo xal kama dambaysahana laga gaaro, maadaama xiisadu ay noqotay mid muddooyinka u dambeeyey soo taagnayd. Marka laga reebo dee xiisadu inay ahayd mid weligeedba taagnay, haddana maalmihii u dambeysay tan iyo intii hadda dagaalka Itoobiya dhanka waqooyi uu ka bilowday, Itoobiya waxa ay sheegtay in ciidamo fara badan Suudaan ay kusoo daadgureynaysay halkaasi, isla markaana ay jireen dhacdooyin halkaasi ka dhacay. Maal dhaweyto ciidan Itoobiyaan ahaa ayaa waxa weeye kuwa Suudaan kasoo jeeda oo kormeer sameynayay waxa weeye weerar ku qaaday oo waxa weeye halkaasi ciidanka kasoo jeeda ama ciidan ka tirsan kuwa militariga Suudaan ayaa halkaasi lagu laayay oo Suudaan sida ay sheegtay. Suudaan dhankeeda waa tii sheegtay in ciidan Eritrean ahaa oo Itoobiya ka barbar dagaalamayay inay gacanta ku dhigeen, iyaga oo markaasi sheegay in 175 ciidankii Itoobiya ay laayeen geesiyaasha TPLF. Iyagu ay moodo markaas in ay Suudaan dhanka TPLF xoogaa ay yar xaglinayso Itoobiya, maadaama aan ognahay in xoogaa ay wax badan isku hayeen. Tusaale ahaan, markaa fiiriso biyo xidheenka weyn Itoobiya gudaha dalkaasi ay ka dhisayso gaar ahaan webiga Nayl, dhulkan hadda la isku haysto oo sagaashameeyadii Itoobiya heshiis ay wada galeen Meles Zenawi iyo madaxweynihii xilligaasi Cumar Xasan Albashiir in dad Itoobiyaanaha lagu wareejiyay. Dhulku waa dhul muhiim aha oo beeraley aha. Marka iyadoo maaragtay Suudaan ay ka duuleyso dhulka muhiimka aha ee muddo Itoobiya gacanta uga hayay, waxay moodaa in ay ahayd cadowga cadowgiisa waa saaxiibka oo xoogaa ay door bidayeen
إن مارتي دلك وسيس عدد لنك وقوي وتي بيرف دلك أي سي وذان مركا السودان سكسة وحكجو أن هذا إن دول كاسي أي سوء عشته لكن لبعض دول هذا وحيدون يان إن لبعض هلا إسلام مركا أنا دول كان عدة حق ولا أصلهان مارت الجور يجي السودان لكن وحكجو أن بقول كي وبقول إن دول كاس وحوي أيضا أي سوء عشته هدي أي حوك سوء عشان وين إن وذا هذا الانتيل لجلا وذا هذا iyo miis korkiisa lagu xaliyo dhulkaasna iyada ay dimaartay gacantada ugu soo laabtay waa tahay halkaas ee ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Itoobiya Makanan ee yaa ku qaabilay Suudaan oo hadda wada hadalada kula jira dabcan waxa jiray sida horeba u sheegney ee gudi ay labada ra'iisul wasaare Cabdulla Xamdoog iyo Abiy Ahmed ay u xil saareen xalinta iyo xal u helidda khilaafka xadka labada dowladood ka taagan marka wufdi dhanka Suudaan ka socday oo dabcan wufdigii ama waxa weeye go'aanadii ay isla afkarteen labada ra'iisul wasaaraha ayaa qaabilay wufdiga Itoobiya ka socda oo hoggaaminaya dhamaadka Mukanan ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Itoobiya ahna wasiirka arrimaha dibadda waana kulankii labaad oo labada dhinac ay yeesheen marka aad fiirisana ra'iisul wasaaraha ku xigeenka Itoobiya hadaladiisa waxa ka muuqday in uu ka dhigayay in hadda weerarada iyo abaabulka ugu badan iyo xiisada ay dhanka Suudaan ka taaganta oo Suudaan ay wado halka Itoobiya ay maaratay isdifaac ay ku jirto oo uu sheegay in dad fara badan oo beerelay ah beeraha beerihi ay tabacdeen in xog lagu goostay oo dad maaratay dalka Suudaan u dhashay ay goosteen dad fara badan oo beerelay ah Itoobiyaan halkii ay ku noolayeen in laga barakiciyay kuwa la laayay ay jiraan kuwa kale oo maaratay dhaawac uu soo gaaray ay jiraan marka waxa uu u dhigayaa laga soo bilaabo 9kii November ilaa hadda waa muddo maaratay bil iyo waxa in weerar dhanka Suudaan uu kaga socday Itoobiya Itoobiyana aad uga walaacsan tahay arintan loona baahan yahay in labada dowlad maadaama ay daris yihiin si saaxiibtinimo ay ku dhahan tahay in maartay lagu xaliyo arintan waa tahay in marka la eego warbaahinta Suudaan in qaabka uga hadlaysay dirirtii ugu dambeysay xuduudda ka dhacaysay iyo tan Itoobiya markii la eego qaabka iyaduna uga hadlaysay waxaad moodaa in Itoobiya ay hoos u dhigaysay haatan ra'iisul wasaare ku xigeenka Itoobiya Makanan oo aad sheegasho fara badan ay ka muuqato maxaa isbedelay wabaasan tahay horta markii laba dowladood oo dirisaha ama laba dowladood markay ishaayaan inta badan warbaahinta iyo baraha bulshada iyo dadweynuhuba qayb liba ah ayay ku leeyihiin waxaana loo sameeyaa madaxda iyo ciidamada iyo shacabkaba dhiirigelin ammaan boogaadin waxa weeye waana niyadan lagu dhisayaa in maaratay waxay doonayaan in dowladoodu markaas ay guul ka gaadho waxa weeye caqabadaha markaas ay wajahaysay dagaalada ku socda labada laakiin marka hadda la fiiriyo Suudaan iyo Itoobiya xadka xiisada ka taagan Itoobiya waxaan maleynaysaa inay aad hoos ugu dhigaysay oo xogaa xaaladda ay dejinaysay oo mar walba Itoobiya ay lahayd arintan waxa weeye waxaa lagu xalin doonaa qaab nabadeed qaab isafgarad iyo wada hadal laakiin Suudaan marka la fiiriyo dawladda iyo shacabka intuba aad bay waxa u dhiirigelinayaan ciidanka wayna boogaadinayaan wayna ku taageersanayaan go'aannadii ugu dambeeyay talaabooyinka ciidanka militaryga Suudaan ay qaadeen dhulka maqnaa ay sheegeen in dib lagu soo celiyay marka Itoobiya dagaaladii iyo dhibaatooyinkii maartay muddooyinka u dambeeyay ka dhaxtaynaa iyo dagaalka ugu dambeeyay cuslaa ee Tigreega la gashay kadib mayn doonin hadda inay dagaal kale tahay ama gudaha uu ka dhaco ama madarka ama dalka dariska ay dagaal la gasho taas oo ku qasbaysa marka in maartay ay waxa weeye Suudaan hawsha kala dhaxaysa inay hoos u dhigto waxa kale oo jirta abii markii dagaalka uu ku qaadayay gobolka Tigreega dhowr maalmood ka hor waxa booqasho ku tagay madaxweynaha Suudaan markuu tagay wuxuu heshiis kula galay Abiy Ahmed in xadka Suudaan iyo Itoobiya ay la wadaagto aysan nimankan Tigreega ka soo galin oo aysan xagga u caarin maadaama dagaal uu ku qaadayo marka markii Tigreegu ay ka war heleen in Abiy uu heshiis la galay Asias Afwerki iyo Suudaan oo dhanka xadka inaysan Tigreeg wax ka u talaabin bay iyagu waxa weeye kala horeeyeen dagaalkii marka maadaama heshiisii hore ay jireen Itoobiya hadda ma doonayso in saaxiibtinimadii iyo heshiisadii ay la gashay in waxa weeye ay burburaan sidoo kaleete maadaama xiisad hore ay ka dhaxaysay oo biyaha ama biyo xireenka Itoobiya sameynaysa ahaa ma doonayso in maaratay waxa weeye hawshu ay sii xumaato Itoobiya ma doonayso marka hadda mar walba Itoobiya waxay ku qasban tahay in waxa weeye hoos ay u dhigto xaaladda halka Suudaan ay ka faa'iideysanayso culaysyada Abiy Ahmed haysta iyadoo xitaa dib u milicsanaysa khilaafkii hore kala dhaxay ee dhanka biyo xireenka ahaa
dulkan haatan oo dirirtu ka socotay inta badan suudaan tv-yadeed waxay sheegayeen ama warbaahinta suudaan ay sheegaysay in ay ciidanka suudaan la wareegeen ma laga yaabaa wada hadalladan hadda inay sababto in suudaan dulka ay dib uga baxdo mise awl horeba xalaal iyo ninkii la aragtida ka dhaxaysay aad horta xalaal iyo waxa weeye ninkii la aragtida ka dhaxaysay weeye suudaan muddo dheer oo dhowr 20 sano ay dulka maqnaa waxay doonaysaa hadda inay dib u soo ceshato suudaan waxay sheegtay in dhulkii hadda qayb ka mid ah ayada ay hadda dib u soo celisay oo ay maartay gacanteeda ay ku jirto waxa kaloo ay sheegeen in ay sii wadayaan howlgallada hadda ay wadaan oo aysan joojin doonin ilaa dhulka ka maqan hadda inta ay qabsadeen ma ogi inta kalena inay gacanta kusoo dhigaan oo waxa weeye iyada uu hoos yimaado oo ay leeyihiin awooddeedii iyo kartideedii in ay maartay dhulkaasi soo ceshadaan laakiin kulliiba labada dowladood haddii ay wadahadalka iyo kulamada ay leeyihiin isku afgartaan in maaratay hawshan wadahadal iyo miisa korkiisa lagu xaliyo waa arrin maaratay soo afjari karta maaratay inkastoo ay taagnaan doonto xiisadda inta waxa weeye suudaan dhul laga haysto haddii etoobiya iyo suudaan ay isku afgartaan in etoobiya dhulka maadaama suudaan ay leedahay ay ka baxdana waa arrin laga yaabo in xiisadan ay hoos u dhigto oo la soo afjaro oo dibdama hawshan aysan u dhicin laakiin macquul ma noqon karto in etoobiya ay waxa weeye dhulkan ka baxdo laba arrinta waxa marka ugu dambeysa haddii suudaan ay ku adkaysatay in dhulkan gacanteeda uu ku soo laabto xaaladana ay sii socoto waxaa etoobiya laga yaabaa inay meydka soo saarto in dhulkii ay dhahdo qaybna suudaan idinku qaata qaybna annaga maadaama dhulku yahay dhul muhiim aha oo waxa weeye waxa weeye beeraley maaragtay oo dad fara badan oo etoobiyaan ahaa ay maaragtay ku noolaayeen oo noloshooda ku kobayeen etoobiya waan ognahay waa dad ama dal ay ku nool yihiin 100 million ka badan waa dal sabool ah waa dal aan bad lahayn weeye marka beeraha iyo dadku waxay u badan yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato ay u badan yihiin wax soo saarka koowaad ama wax soo saarka ugu muhiimsan etoobiya waa beeraha iyo maaragtay xoolaha dadku ay dhaqdaan weeye marka haddii dhulkan beeraleydaha etoobiya lagu qasbay inay ka baxdo oo waxa weeye waxay noqonaysaa culays dhanka dhaqaalaha iyo noloshii bulshada halkaasi ku nooleed soo foosaare ay noqonaysaa marka waxaa laga yaba ugu dambeyn inay meydka soo saarto dhulka inoo kala goos suudaanay qaybna idinku qaata maadaama uu muhiim yahay qaybna annaga maartay aan qaadanno waa tahay haddii aynu u laabanno dhanka gudaha etoobiya ra-iisul wasaare abiy axmed maanta wuxuu booqasho ku tegay gobolka matakal ee binshaangul halkaasi oo ay dagaalo qowmiyada ku salaysan ka socdeen bal isaga maxaad xog ka haysaa gunada horta waan ognahay gobolkan dad fara badan axmaaraha lagu leeyay waa kii maalmo dhaweynto axmaaradu ay aada u hanjabaysa oo ay lahaayeen dowladda federaalk hadday wax ka qaban weydo waxaan diyaar u nahay annagu inaan gudaha u galno si dadkanaga halkaasi ku sugan aan u badbaadinno isbuucii la soo dhaafay ahayd markii dadkii ugu dambeeyey ama dhacdooyinkii ugu dambeeyey ka dhaceen dad axmaaraha lagu laayay taas oo kor u sii qaaday xiisadii u dhaxaysay binshaguulka iyo axmaarada iyada oo waxa weeye warbaahinta ay hadallo kulkulul ay isu marinayeen oo binshaguulka ay u arkayeen hadallada iyo hanjabaadaha ka soo baxaya axmaarada inay yihiin iclaamin dagaal arrintaasna aan loo baahnayn kadib ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed oo aad moodid inuu ka duulayay xiisadan in maaratay xal degdega loo helo ayaa maanta tegay isaga oo ay la socdaan wafdi ee heer federaal iyo heer deegaan ah waxaa la socday wafdigiisa wasiirka nabadda etoobiya mufriyood kaamil oo ah gabadh muslimadaha oo dhankan shucuubta konfereed kasoo jeeda waxaa la socday abaadulaha ciidamada etoobiya burhanu julla iyo saraakiil kale waxaa kulanka matakal ka dhacay ku wehelinayay ra-iisul wasaaraha maamulka iyo laamaha amniga ee gobolkaasi iyo weliba madaxweynihii binshaguul ayaa ku wehelinayay kulanka waxaa looga hadlay caqabadaha iyo dhibaatooyinka iyo isku dhacyada qoomiyadaha ku salaysan ee gobolkaasi muddada ka tagnaa sidii xalkama dambaysa loogu heli lahaa waxaa laamaha ammaanka la faray in maaratay ay si xirfadaysan ay hawshan uga shaqeeyaan oo dhexdhexaad ay ka noqdaan dadkana maaratay isleynaya la kala gaaro waxa uu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ka federaal ahaan ay doorka ugu muhiimsan ay ka qaadanayaan sidii loo soo afjari lahaa colaadda halkaasi ka taagan oo xoogga loo saari lahaa marka waxaa moodaa ra-iisul wasaaraha etoobiya abiy axmed inuu ka jawaabay baaqii axmaarada ee ku aadanaa ay culaysyada ku saarayeen haddii waxa weeye in dowladdu ay wax ka qabato haddii dowladdu wax ka qaban weydana iyagu inay maaratay galayaan oo ay diyaar u yihiin marka ra-iisul wasaaruhu isagoo arrintaas ka duulaya ayuu maanta booqday si xaaladda loo dejiyo maamuladii kala duwanaa iyo laamihii ammaanka iyo cid kasta oo khusaysay ayaa waxa weeye uu kulan la yeeshay waxaana inta badan uun diiradda lagu saarayay sidii qaab nabadaha ay bulshada kala duwan
أما قوميدها كل الدوان قبل كاسكونوا أي ون ولان لهاين لونا إعلان لها نبتجليدة وذا جيرك وذا نلانشيها دعوي يمكن دعي قوميدها نسلينا يعني وحوي لوسو أفجر لها أو لوسو قبل قبين لها واتهاي إن سيدادي نوشيك تيبا قوميدها محارض وحنشابه هذا استبتشوغة يؤدريين قبل كبينشانكول وإنه تلعبك قادي دونانا een waftigan raisul wasaaruhu hoggaaminayaan iyagu ka jawaabayay bay ya arinta halkaas u tageen amxaaradu qayb ma ka tahay wada hadalladan iyo dabcan ee amxaaradu qayb way ka tahay gar ahaan waxa qayb ka aha kuwa waa dhici karta hadda inkastoo aysan de hadda kulankan u yihiin kulan dawladdu gar ahaan raisul wasaaruhu uu soo qaban qaabiyo isagu maar halkaas uu ku booqday oo de qoomiyadan ahayn laakiin markii uu raisul wasaaruhu tagay waxa uu la kulmay oo maartay shirkan la yeeshay waxay ahaayeen dhamaan baqaybaha kala duwan iyo cid kasta oo ay khuseeyso arintan axmaarada oo dadkii inta badan cabanayay leenay waan laayay lahana deeqaybta ugu muhiimsan ay ka ahaayeen maadaama iyagu ay badbaado iyo in maartay waxa way dadaalada laga joojiyay ay cusanayeen marka wafdi heer sare ay ahaayeen oo heer gobol iyo heer federaal isugu jira kuwaas oo u kurgalaya xaaladda gobolkaasi ka jirta oo colaadahan iyo dagaalada qoomiyadaha ku saleysan ay muddo ka soo tagnayd haatanna aad moodid in Abiy Ahmed uu doonayay maadaama gobolkani uu qayb ka ahaa meelihii qallaasuhu ka tagnaa iyo dhibaatooyinka amxaaraduna in badan ay ka cabanaysay in bal hawshan la soo gabagabeeyo cabashada amxaaradana bal iyadana xal waara loo helo ugu dambeyntii meelo badan oo Itoobiya ka mid a bay rabshadahani ka dhacaan qoomiyadda ku salaysan tusaale ahaan haddii aynu usoo qaadanno tan qoomiyadda soomaalida iyo canfarta colaado horay uga dhex jiray oo ilaa iyo haatan taagan baa jirta welina ra-iisul wasaaraha Itoobiya ma uusan booqanin deegaanadaas xantii ahayd in soomaalidu ay second citizenship Itoobiya tahay meesha sokama soo ifafaalaysa aada umaadsan tahay horta gurada waa marka la fiiriyo axmaarada dee waan wada ognahay marka aad fiiriso haddii maanta boqol ruux oo qoomiyadaha kale aha meel lagu laayo ma soomaali ahaato ama qoomiyad kale ahaato ama oromo ahaato baan dhahnay iyo ah qoomiyadda ugu faraha badan Itoobiya ama ugu tirada badan cid ka hadasha oo waxa weeye cambaareysa inta badan lama arko haddii la cambaareyna wax iska caadi ah ayaa laga soo qaadaa laakiin haddii hal ruux oo qoomiyadda axmaarada kasoo jeeda ahaa waxa weeye meel lagu dilo ama dakhri la gaarsiiyo Itoobiya dhanba yaa kacaysa waxa way axmaaradu waxa aaminsantahay iyadu inay ka sarreyso qoomiyadaha kale ee dalkaba iyadu inay leedahay oo dadkaba iyadu maartay ay hoos yimaadaan ba aaminsantahay marka abiina qoomiyada ku hareereysan hadda ee kursiga ku haysa Itoobiya xilalka ugu muhiimsan ka haysa waa qoomiyada axmaarada waxa madda marka in iyaga laftigooda ay cadaad ku saareen in halkaasii uu tago laakiin marka ay timaado khilaafka u dhaxeeya canfarta iyo Soomaalida oo waliba Soomaalidu ay ku dulman tahay oo dhul Soomaaliyeed canfarta mar hore la siiyay oo TPLF maartay ay hormuud ka ahayd waxa weeye haddana Abiy Ahmed marka laga soo tago in uu si caadi uga hadlo inta badan waxa weeye de muusan tagin halkaas oo dhibaatooyin ay ka tagnaan dad Soomaaliyeed lagu laayay marka taa waxay muujinaysaa marka qoomiyadda axmaarada in maartay qoomiyadaha kale ay waxa weeye ka soo aragtay inay ka awood badan tahay abiina hadda ay tahay axmaaradu qoomiyadda kaliya ee waxa weeye isaga maarta kursiga ku haysa ee uuna uga cabsi qaba in kursigiisa ay ka qaataan sidoo kale tana ah qoomiyadda isaga maanta ma kala dhaw ugu dhaw waxa weeye maamulka iyo xilalka ugu muhiimsan ee dawladda marka axmaaradu mar walba waxay soo haystaan iyagu inay dad kale ka sarreeyaan oo ka awood badan yihiin ka maaratay waxa weeye qoomiyadaha kale ee aysan u dhigmin taas ma la keenaysa in qofkii axmaar ahaa la taabtana uu noqdo waxa weeye qof muhiim ah qoomiyadaha kale markii waxa weeye la laayo la dhibaatay lagu soo xadgudbana aan wax maaratay waxba laga soo qaadin marka axmaaradu mar walba iyadu waxay soo aragtaa inay tahay dad ka sarreeya qoomiyadaha kale ee Itoobiya qoomiyadahan kale ay yihiin dad maaratay iyada aan la sinayn oo ka hooseeya laakiin waxa la yidhi ruul bajilka isdhigtaa lagu qalaay qoomiyad walba iyada halkay isdhigto unbay waxa weeye jeedi hadii qoomiyaduhu ay iyagu isu arkaan inay yihiin dad wadanka u dhashay oo ay iska difaacaan dulmiga oo ay diidan oo waxa weeye axmaaradana runta loo sheegana de waxa weeye axmaarada markaas waxa weeye waxay ogaan xaqiiqda in dalka la leeyahay ogaani hadii sidan la sii ahaado oo dulmiga noocan uu sii socdo axmaaradana san
وفكرت قوميدها كده تنسان لا دول مينا سدا أم بق ملصي هاني وطهي دا وضيال انتا سايين نكسو قبقبين انه برنامج كان وانو قهل ليني عرمها سي انو ادين سو قادا ديگني اتوبيا اياد نمودا ان اي باحادقي سو قلب عليسي هورليه اي كسو بضان ايان وحان ايجي دونا هالكا اي سالدقاتو ايو سيدو غوماري ايو ريز الوزارة ابي احمد انتا اي نمر كلا كوكول مدون برنامج نوعانو كلا وحان ايدي كغتقين في امان الله.